baarlamaanka Soomaaliyeed go'aan uu qaatay. Go'aanka uu qaatay sharcigaas xurintiisii xildhibaanka hadda halkan aan ugu jeedo iyo 57 xildhibaan ah ayaa soo curiyay sharcigaas ayda. Wuxuuna ka dhashay shirkan shirkii ka horreeyay ee halkan ay nagu casuumeen xisbiyada Soomaaliyeed ee nabadda jecel. Kadib markii ay ina casuumeen oo inaga codsadeen in la jiheeyo doorasho, maadaama ay doorashadii hore ee dadbaneed ay socon waayday, ra-iisul muxuu ahaa wasiirkii arrimaha saxaafaddana uu hadli uu yidhi waa fashilmay shirki, ayay shirkaas qabteen, xildhibaan ay marti qaadeen, codsi ay codsadeen ayay 57 xildhibaan intay isqortay sharci curiyeen, kaasaa sabab u ahaa. 149 xildhibaan ayaa haa u codeeyay, 3 waa diideen, 1 xildhibaanna waa ka aamusay. Sharcigaas sharciyuu noqday, wuxuu ku salaysnaa qodob dastuuri ah oo la yiraahdo qodobka 47-aad oo aan u baahneen laba xisbi, laba baarlamaan aan u baahneen, oo u baahnaay keliya baarlamaan golaha shacabka. Qodobka 47-aad ee qeexaya in golaha shacabka ay jiheeyaan sharciga doorashada, kaasaan ku salaynay. Waxaana ku qoraa muddo 2 sano gudahood waa, ma aha 2 sano kadib, inay doorasho hal qof iyo hal codda ay dhacdo. Dad baa la booday arrintaas iyadaa, waa qareereeyeen, waxaa 2 sano lagu dariyay, yidhaahdeen ku darsiimay, la boodboodeen, beel caalamiya adduunya ay u garaaceen gurbaan, waddankee ayay ugu baaqeen in gumaysi la geliyo. Ilaahay ma dhihin, laakiin baarlamaanka Soomaaliyeed go'aankiisa waa go'aan waxba yay cabsi idinku abuurin, damdigta yeerayso yay waxba idin cabsi gelin. 194 dowladda caalamka ka jirta, mise 3 waaye ee caalamka ka jirta, waddan aan baarlamaan lahayn mal, waddan walbana baarlamaankiisa go'aanka uu u gaaro ayaa kama dabays u ah, annagana kaayna kaasoo la mid yahay. Dalka Maraykanka baarlamaan uu leh sida aynoo kale 2 aqal waay, walaalaheena dadka noogu dhow aan dhalanay Jabuuti baarlamaan ay leeyihiin, Itoobiya baarlamaan ay leedahay, Kenya baarlamaan ay leeyihiin, annaga waxba kama sheegi karna go'aamada ay gaaraan, annagana kaayna waxba kama sheegi karaan. Waxaa haboon inaan is-xisayno, qolo walbo muxuu ahaa gobonimadeeda lagu taxgeliyo, oo muxuu ahaa is-ixtiraam uu naga dhexeeyo. Wixii intaas ka badan waxaa weeye sida ay u ficiltimaan ayaan u ficiltimayna. Waxaan rabaa inaan baaq u diro beesha caalamka. Beesha caalamka annaga dowlad xur ahaan nahay, waa madax bannaan nahay, awyaalka inaan nagu soo simay, annagana ubadka inaan ku simaynaa, faragelinta ha naga daayaan. Hadday faragelinta naga dayi waayaan, waxaan maqlahay ciidamada AMISOM ha ilaaliyaan ciidamada Soomaaliya. Noloshay ku qaban karnaa ciidanka leeyihiin, ciidanka ha ilaaliya. Noloshaan ku qaban karnaa, wallahi billahi. Markaas ay waxay leeyihiin AMISOM ha ilaalisa ciidamada Soomaaliya. Waa dad wareersan, waa dad aan dowladnimada fahmayni. Ha ogaadaan Soomaaliya midowga Afrika kala baroo bar xurriyadeedii aan ka qayb qaadanay, ee aabyaalka ay u dhinteen oo u dhaawacmeen oo hantida inay ku baxdo, inay maanta yiraahdaan wiilka Soomaaliga ee askariga AMISOM ha ilaaliso, waa aqli xum. Waxaa meeshaas ka muuqanayso inayna dowladnimaduba fahansaneen Afrikaanka. Fahma dowladnimadu waa is-ixtiraam, waa diris wanaag, waa isqadarin. Intaas
فهم انتاس ها اسكي يا عنا ارجع انه سودر سيد محوق قاضية وعن ربا مدحويناها الجمهورية الفدرالك الصومالي هادو كقر قر طمو شرعي قيس بارلمان كالصحيحي إيه تصدق صحيح البرلمان كأسيح عنده كجر قرطمة إن بيج ميت جيز أن ميسك سوزارين أسان حلك قادينا أسان حلك كقادينا هدي مدحوين محمد عبد الله فرماج هاي اللي جيس هدو كجر قرطمة شرع جاز أسقى أسقى عن حلك كقادينا ها أسان حلك كقادينا وعربنا وافر دونا ما انتو كلا فرما بلوبانا وحاربنا شرعي قاس أسقا كلية بارلمان كسوماليا دو فديستا يشروع لغو الدورو أو تستور كلاك سوحيكتو أيو كبوري كرا أما لغو قرقر تمكرا أنا كان ديار أمنيين إن ساعدان بوك باربارنو وحان جهيني دور شدي هالك قفي هالك عدهد موادنين تي سوماليات أيا برنها عضيانا إهد برنها إسكي جوغاني هاد سوماليا واي سمت قف كستو موادنا وعضينا نكي تاس ديدا إي أفريكانا أما بيل عالمة أما يوروب هجوج أما أمريكا هجوج إيه أنا مسنين إنه دورش هل في هل عدا أي لعظة ديمقراطية دي أي شيء أنا يعني أفك بارك هذا ودن كلهم بيكون لقاين أنا كاين أنا كلا قينه أدي هذا دم حسن تين السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.